idaacadda alcarabi waxaan siiyey waraysi ballaaran oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya, xiriirka gobolka, xiriirka dalalka carabta, xiriirka adduunka, saameynta khilaafka khaliijku lagu sameeyey, siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya meeshay marayso hadda, waxaasoo dhan ayaan ka hadlay. Marka qoladan dekadaha Dubay, sheekadaasi qayb ka ahayd oo waxbaa layga weydiiyey, anna waxaan sheegay keliya inay qoladaasi ay meel ka dhac ku sameeyeen qarannimada yada iyo midnimada dalka yagana ay khatar ay ku yihiin. Hadalkan ama arrinka dhiibba wool horaa uga hadasheen baarlamaanka la mariyey, muddo badan baa hadalhayntiisu socotay, waa laga soo gudbay muddaa laga joogaa. Idinku inaa mar walba hadal haysaan maxay ka dhiganta? Waana sheeko saa sheegtay oo hore dhammaatay, laakiin TV-gii wareysanayey ayaa iga wareysanayay xiriirka annaga iyo Imaaraadku aan leenahay, taasoo aan ku sheegay inuu yahay xiriir taariikhi ah, hadda sidii laga filayay uusan ahayn oo sidaanu kasii fiicnaan karo. Markan aad leedahay, waxaanu sheegnay in meel ka dhac Imaaraadku ku sameeyey midnimadii ama jiritaankii Soomaaliya, oo aad warbaahinta ka hadalhaysaan, maxaa u mari weydeen wadooyinka diblomaasiyadeed oo Imaaraadku la xiriiri weydeen oo cabashadiinna iyaga ugu gudbin weydeen ama u qaadi weydeen tallaabo dowladnimo? Da diblomaasiga waan barsiinay, dalal baan isku dayay inay dhex galaan. Markii ugu horreysay aanu damacnay inaanu tilmaanno khatarta ay nagu leeyihiin shirkadaas dekadaha Dubay, Sacuudiga iyo ayaa nagu yiri annaga dhex galayna, sidoo kale dalal kaleeto waa yeelay, Imaaraadka waa la hadalay marar badan. Marka maray dari wixii loo baahnaayo dhan, laakiin shirkadaasi iyadoo nala tashan ayay damacday inay dalka iyaga iska maamulato, inaguna waa diidnay. Haddii hawsha iyo DP World jiritaankeeda iyo la dagaalankeedu uu dhab idinka yahay, sharci baa jiray ama qaraar baa jiray baarlamaanka la mariyo ay ku diideen madaxweynuhu la yaalla, maxaa u saxiixi weydeen oo loo dhaqangelin waayay? Dariiq diblomaasiyadeed aan weli maraynaa, weli waxaan ka rajo qabnaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya oo dhan waxay ka rajo qabaan inay dalkan saaxiibka nahay oo Imaaraadku ay gartaan khaladka ay BW ay samaysay. Marka weli kama aanan rajo dhigin dariiqii diblomaasiyadda. Soomaaliland wada hadallaa idiin socday, iminkana aad u ballansantihiin hadallada noocana ee warbaahinta idinku aad marinaysaan ay ku jirto NDP wool ay sharci darro ku joogto halkaas oo badanaa dhalisa walaac bulshada Soomaaliland ay uga falcelisay iminka si adag, miyaanay kala fogaan shakiyeynin oo wada hadalladii hawsha ay wadanaanay caqabad ku ahayn? Waxa ma yeelays, Soomaaliland iyo DP waa laba waxoo kala duwan. Markaad leedahay Soomaaliland iyo DP wool waa kala labo, dadka Soomaaliland iyo madaxdooda waa badankoodu waxay u arkaan in DP wool ay tahay maalgelin deegaankooda lagu sameeyey wax ka faa'iidayaan. Marka idinku leedihiin DP wool khalad bay samaysay, soomaarkaya inaad maalgelinta u diidan tihiin, macaybna arrinkaas abuuri maayo? May hadda anagu uma diidanin maalgashi iyo horumar Soomaaliland, balse waa soo dhaweynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa. Marka DP wool iyada maxaa ku diidan tihiin? May dariiqa ay mareen iyo sida u mareen baan ka doodaynaa, maahine maalgashiga Soomaaliland annagaa dhiiri gelinayna oo soo dhaweynayna waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, horumarkooda iyo wanaagooda u Soomaali horumar iyo wanaag u yahay. Sheekada tani waa sheeko salka ku haysa khilaafka khaliijka iyo mowqif dowladda Soomaaliya ka qaadatay, oo ay qoladaasi isku dayeen inay maaragtay nagu xumeeyaan, inay isku dayaan inay dadka Soomaaliyeed xataa sii kala fogeeyaan. Hawsha wada hadallada ee idinka iyo Soomaaliland hore waxaa uga soo baxay inaan arrimaha maalgashiga la siyaasadeen, miyaan qodobka ficilaadkiinana uusan lid ku ahayn imika? Kuma aha, annaka waajibkayagu nahay inaan dalka iyaga u raadino maalgashi, laakiin annaga iyo Imaaraadka baa isku hayna inaanu is ixtiraamno dowladnimada iyo qarannimada iyo ixtiraamno. Dhowr mar ayaan hadda koo sheegnay, haddana adiga waa kuu sheegay, waa ku celinaya. Idaacadda Alcarabi waxaan siiyey waraysi ballaaran oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xiriirka gobolka, xiriirka dalalka carabta, xiriirka adduunka, saameynta khilaafka khaliijku lagu sameeyey, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya meeshay marayso hadda, waxaasoo dhan ayaan ka hadlay. Marka qoladan dekadaha Dubay, sheekadaasi qayb ka ahayd oo waxbaa layga weydiiyey, anna waxaan sheegay keliya inay qoladaasi ay meel ka dhac ku sameeyeen qarannimada yada iyo midnimada dalka yagana ay khatar ay ku yihiin. Hadalkan ama arrinka DP wool horaa uga hadasheen baarlamaanka la mariyey, muddo badan baa hadalhayntiisu socotay, waa laga soo gudbay muddaa laga joogaa. Idinku inaa mar walba hadal haysaan
maxay ka dhigantay? Waana sheeko saa sheegtay oo hore dhamaatay, laakiin TV-gii wareysanayay ayaa iga wareysanayay xiriirka annaga iyo Imaaraadku aan leenahay, taasoo aan ku sheegay inuu yahay xiriir taariikhi ah. Hadda sidii laga filayay uusan ahayn oo sidaanu ka sii fiicnaan karo. Markan aad leedahay, waxaanu sheegnay in meel ka dhac Imaaraadku ku sameeyey midnimadii ama jiritaankii Soomaaliya, oo aad warbaahinta ka hadalhaysaan, maxaa u mari weydeen wadooyinka diblomaasiyadeed oo Imaaraadku la xiriiri weydeen oo cabashadiina iyaga ugu gudbin weydeen ama u qaadi weydeen tallaabada dowladnimo? Dariiqyada diblomaasiga waan marsiinay, dalal baan isku dayay inay na dhexgalaan. Markii ugu horreysa aanu damacnay inaanu tilmaanno khatarta ay nagu leeyihiin shirkadaas dekadaha Dubay, Sacuudiga iyo ayaa nagu yiri annaga dhexgalayna, sidoo kale dalal kaleeto waa yeelay. Imaaraadka waa la hadalay marar badan, marka maray dari wixii loo baahnaayo dhan, laakiin shirkadaasi iyadoo nala tashan ayay daacaday inay dalka iyaga iska maamulato, annaguna waa diidnay. Haddii hawsha iyo DP World jiritaankeeda iyo la dagaalankeedu uu dhab idinka yahay, sharci baa jiray ama qaraar baa jiray baarlamaanka la mariyo ay ku diideen madaxweynuhu la yaalla, maxaa u saxiixi weydeen oo loo dhaqan gelin waayay? Dariiq diblomaasiyadeed aan weli maraynaa, weli waxaan ka rajo qabnaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya oo dhan waxay ka rajo qabaan inay dalkan saaxiibka nahay oo Imaaraadku ay gartaan khaladka ay BW ay samaysay. Marka weli kama aanaan rajo dhigin dariiqii diblomaasiyadda. Soomaaliland wada hadallaa idiin socday, iminkana aad u ballansantihiin. Hadallada noocana ee warbaahinta idinku aad marinaysaan ay ku jirto in DP World ay sharci darro ku joogto halkaas, oo badanaa dhalisa walaac bulsheed Soomaaliland ay uga falcelisay, iminka si adag miyaanay kala fogaan shakiyeynin oo wada hadalladii hawsha ay wadanaanay caqabad ku ahayn? Waxa ma yeelays, Soomaaliland iyo DP waa laba waxoo kala duwan. Marka aad leedahay Soomaaliland iyo DP World waa kala labo, dadka Soomaaliland iyo madaxdooduba badankoodu waxay u arkaan in DP World ay tahay maalgelin deegaankoodii lagu sameeyey wax ka faa'iidaya. Marka idinku leedihiin DP World khalad bay samaysay, Soomaarka yaanaad maalgelinta u diidan tihiin, macaybna arrinkaas abuuri maayo? May hadda anagu uma diidanin maalgashi iyo horumar Soomaaliland, balse waa soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Marka DP World iyada maxaa ku diidan tihiin? May dariiqa ay mareen iyo sida u mareen baan ka doodaynaa, maahine maalgashiga Soomaaliland annagaa dhiirigelinayna oo soo dhaweynayna waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, horumarkooda iyo wanaagooda u Soomaali horumar iyo wanaag u yahay. Sheekada tani waa sheeko salka ku haysa khilaafka Khaliijka iyo mowqif dowladda Soomaaliya ka qaadatay, oo ay qoladaas isku dayeen inay maaragtay nagu xumeeyaan, inay isku dayaan inay dadka Soomaaliyeed xataa sii kala fogeeyaan. Hawsha wada hadallada ee idinka iyo Soomaaliland hore waxaa uga soo baxay inaan arrimaha maalgashiga la siyaasadeen, miyaan qodobka ficilaadkiinan uusan lid ku ahayn imika? Kuma aha, annakay waajibka iyagu nahay inaan dalka iyaga u raadino maalgashi, laakiin annaga iyo Imaaraadka baa isku hayna inaanu is ixtiraamno dowladnimada iyo qarannimada iyo ixtiraamno. Dhowr mar ayaan hadda koor sheegnay, haddana adiga waa kuu sheegay, waa ku celinaya. Thank you.